قدومي او سارده وحبرشاد يسينيس كي قبل كاود البروفيسر شاكي اسماعيليه او ولي وضع حبس من سعود كي غارسين تبوك تمناج كالدولة ده دوكسياد اللوغو تلقلي اياسوغ او ويهليو مدحا كورميركا وسارده وحبرشاد يسينيس كي قبل كاود محمد حسن داري وحاي ما تزي رسمي او غارسين بوك تمناج كالدولة ده او قد ديقين مدحوينة سومالي لان موسى بيه عبدي ارده ده كالدوان اي قدهان دالك سومالي لان سيكندريه ده مقالة ده بورما او كلا دوكسيقى سري شاعل جوار دوكسيقى سري اهدا نساق يوليبا دوكسيقى سري ارداله هدبا وحاوغا مهان نقاي سوغارسين تبوك تمناج كالدولة ده مامل ياشا دوكسيقى سري مقالة ده بورما قدوميا وسارة ده وحبرشا ده وحانا يلادين سيدتن قوبتنا جوغنا ودوكسيقى سري شاعل جوار انا قوى محمد علي حسين انا مامل دوكسيقى سري شاعل جوار وحن بوك تمانتك لقدومي قدوميا وسارة ده وحبرشا ده مستر جيكي iyo gruubkii soo dhan aad baan ugu mahadcelinaynaa waa sida hagaarlaanta ee mar walba ay wasaaradda ugu dadaalayso inay agabka waxbarashada u dhameystirto dugsiyada gaar ahaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka oo na soo gaarsiiyay maanta buugaagtii manhajka dugsiga sare oo aan kala wareegnay dhammaan buugaagtii noo siday aad iyo aadna isaga iyo wasaaraddiisa geestiisa waa halkaasi ka hadlay maxamed xasan dari oo ah madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaanu sheegay anigoo ah magacayga la yidhaah maxamed xasan dari aana kormeerka waxbarashada gobolka awdal waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan dugsiga sare sheekh cali jowhar u soo qaadno oo soo guddoonsiinayno maxaa yahay fasalka afraad buugaagtii manhajka ee loogu talagalay oo dhan oo ayna weli dalku helin laakiin waxaan jecel lahaa in maxay ahayd buugaagta laga faa'iidaysto in buugaagta la dhowro idinku foofoor baa tiino buugaagta inaad soo celisaan baa la doonayaa markay jaladiseedku idin dhabaadee imtixaanka aad galaysaanba waa laydinka qaadi doonaa haddii ebaydmo buugaagta yaan la wasakhaynin yaan wax lagu qorqorin yaan la googoynin yaan la dayicine walaalahaabaa kaa dambeeya oo fasalka saddexaadho la siin doona haddii eeba idmo kolka imika foofoorka yimaadaan ugu dambeyntii guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal professor jeke ismaaciil ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay dugsiyada sare gaar ahaan fasalka foonfoorka aan gaadhsiino dugsiyada sheekh cali jowhar aadan isaaq iyo ardaale ujeeddada buugta seen hore oo wiigii hore markaynu soo marno waxaad ballanto in wiigan hadduu ilaahay idhaahdo anii keenno buugtii manhajka iyadoo aan aada uga mahadcelinay markaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo buugtan markii hore wax loogu talagalay fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe haddana gartay in lagu daro dugsiyada sare oo ah fasalka foomwanka ilaa ardayda foomfoorka laakiin waqtigoo kooban awgeed ayaa waxaa dhacday in ardayda foomfoorka imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee dalka in laga gaadhsiiyo marka taasaa keentay in maanta la sii horta ardayda foomfoorka oo keliya waxaana nasiib u yeelateen inaad gobolka awdal noqotaan ardaydii ugu horreysay saddexdaa dugsi maanta la siiyo ama ay buugtii iyagoo dhammaystiran ay soo gaadhaan waxaa kaloo aad uga mahadcelinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo iyakuna markaan hawshan iyadoo buugtu yarayd aan weliba heema boorma ka soo qaadnay inay nala gartaan inaanu gaadhsiino markaa ardayda baahida weyn u qabta iyadoo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ay ku hawlantahay sidii loo habeyn lahaa ama loo tayayn lahaa waxbarashada qaranka waxay tana gundhig u tahay un in ardayga uu helaa manhajkii waxbarashadu waxay kor u qaadaysaa tayada waxbarashada sababtoo ah marka la qiimeynayo waxbarasho waxa aasaas u ah waxa ardayga la baraya ama manhajka la barayo manhajkii oo marka hore lacag nagu taagnaa haddii maanta arday kasti waxay ka dhigan tahay tirada dugsiyada sare ee gobolka awdal oo ku dhow 20,000 oo arday waxay ka dhigan tahay arday kasti la siiyo $30 ama buugu waxa $3 haddii lagu dhufto 20,000 oo arday oo mise $30 loo qaybiyo ardayga intee bay noqonaysaa waa lacagta intaa ku leeg oo weliba ay dheer tahay markaa qaybinteedii iyo gaadhsiinteedii iyo habka imika buugan dugsiga sheekh cali jowhar iyo dugsiga ardaale waxay leeyihiin iyo ka aadan isaaq waxaan ku kala garano iskuul kasta wuxuu leeyahy shaabadu gooniya gobolku wuxuu leeyahay meel buug shaabada kaleeyahay kood lagu garna inuu dugsiga buugga haddii suuqa laga helo inuu dugsiga sheekh cali jowhar uu yahay iyo inuu kii aadan isaaq yahay iyo inuu kii ardaale yahay way ku caddahay waxaa markaa ardayda ka codsan lahaa buugta waxaynu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda dugsiga sare sheekh cali jowhar
kamaanta foowanka si mustaqbalkiisa markuu foon foor noqdo buugga u helo haddaba haynu ilaashanno buugta isku soo duuduba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ayaa weli wada dardargelinta gaarsiinta buugta manhajka dowladda goobihii loogu talagalay xuseen aatay jaamac xuseen gaafne telefishinka caalamiga universal tv magaalada buurama